assalaamu calaykum waraxmatuullahi w barakaatuhu dhammaan daawadayaashayda sharafta leh qur-aanka kariimka ah waa mucjisadii ugu weyneyd mucjisooyinka iyo karaamadii ugu sarreysay karaamooyinka waana kalaamkii rabbuulcaalamiinka subxaanahu wa tacaala balse arinta layaabka leh ee in badan oo dadka ka mid ah aysan ogeyn ayaa waxay tahay in alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka ka masixi doono kutubta iyo dadka qalbiyadoodaba dadku ma awoodi doonaan in ay akhriyaan qur-aanka maalinkaas wixii ka dambeeya mana awoodi doonaan in ay ka xasuustaan hal aayad oo ka mid ah aayadaha qur-aanka kariimka ah balse goormo ayuu arrinkaasi dhici doonaa maxaa sababi doonaa in alle subxaanahu watacaala intuu caroodo gebi ahaanba kutubta iyo dadka qalbiyadoodaba ka wada masixi doono qur-aankiisa oo ka koryeeli doono miyuu dhow yahay maalinkaasi dadkasi xaalkoodu siduu noqon doonaa maalinkaas dhegaysi wacan balse ka hor inta aanan bilaabin haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha illoobin janalka inaada sabskribe saarato si aada inoo dhiiro geliso gambaleelkana furosi ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga aakhiru zamaanka waxaa dadka soo mari doona maalin qur-aanka intay kala furaan ay arki doonaan iyadoo dhammaan bogagiisu ay faaruq yihiin oo aysan ku qornayn hal kalimo oo aadba moodo in aysan weligeeda waxbo lagu qorin markaas bay la yaabi doonaan wixii ay arkeen kadibna waxay soo qaadi doonaan musxaf kale markaas bay arki doonaan isagoo sidoo kale aysan ku qornayn hal aayad ama hal kalimo waxay la tacajubi doonaan wixii dhacay kadibna waxay isku dayi doonaan inay kor ka akhriyaan wixii ay ka xafidsanaayeen markaas buu hadalku ku dhegdhegi doonaa ooma awoodi doonaan inay ka xasuustaan hal aayad oo qur-aanka ka mid ah waxay dadkusoo wada istaagi doonaan iyagoo wada yaaban oo aad u argagaxsan وحين كبر ان الله سبحانه وتعالى قرآن كي سكود مسحي مساحي صحفت ودئي عن عبد الله بن مسعود قال: اكثروا تلاوة القرآن قبل ان يرفع، قالوا هذه المصاحف ترفع فكيف بما في صدور الرجال؟ قال: يسرى عليه ليلا فيصبحون منه فقراء، وينسون قول لا اله الا الله. wa yaqacuuna fi qowl ljaahiliyati wa ashcaarihim wa dalika xiina yaqacu calayhim alqowl cabdullahi bni mascuud ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi badiya akhrinta qur-aanka ka hor inta aanan la koryeelin waxay dhaheen waa yaabay hadii masaaxiibta laga koryeelo ka waran wixii ku jiray dadka qalbiyadooda wuxuu yidhi habeen qura ayuunbaa laga wada masixi doonaa waxay waabariisan doonaan iyagoon waxba ka haynin waxayna halmaami doonaan qowlka laa ilaaha ila allah waxayna ku dhici doonaan qowlkii jaahiliyadda iyo shacaa'irteeda waxayna arrintaasi ku dhici doontaa markii qowlku uu ku dhaco qowlka la sheegayana waa midka aayadan ka mid ah qur-aanka kariimka ah lagu sheegay وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. وحوالله سبحانه وتعالى آية كويري مركدتك أي متيستان قولك أولولجي ذو عذاب أم عراء سبحانه وتعالى waxaan dhulka uga soo saari doonaa daabad daabaddaasoo dadka la hadli doonta oo u sheegi doonta in ay yihiin kuwo aanan rumaynin oo aanan ku camal falin qur-aanka kariimka ah iyo in ay yihiin kuwo aanan raacin wadadii nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aanka koryeelidiisu waxay noqon doontaa markii daabaddu ay soo baxdo kadib taasoo ka mid ah calaamadaha qiyaamaha kuwooda ugu waaweyn waxay daabaddani soo bixi doontaa aakhiruzamaanka markii dadku ay wada fasahaadaan oo ay ka tagaan awaamiirtii alle subxaanahu wa tacaala oo qofkii islaamaya uu islaamay wixii gaaloobayana ay gaaloobeen waxay daabaddaani dadka kula hadli doontaa luuqaddooda dadkuna waa ay fahmi doonaan iyaduna waa ay fahmi doontaa waxayna kala saari doontaa kii mumin ahaa iyo kii kaafir ahaa إلا داد أي ودوينك ودامارا يان لكالا غران كمؤمن كأه إي كان كافر كأه عن عبد الله بن مسعود قال إن هذا القرآن الذي بين أظهركم يوشك أن ينزع منكم فقيل له كيف ينزع منا وقد أثبته الله في قلوبنا وأثبتناه في مصاحفنا قال يسرى عليه في ليل فينزع ما في القلوب ويذهب بما في المصاحف ويصبح الناس منه فقراء ثم قرأ قول الله تعالى ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا سيدوك لا عبد الله بن مسعود أيا وَحَلَقَ وريي إن أويري qur-aankan dhexdiina yaalla waxaa laga yaabaa in la idinka siibi doono markaasaa lagu yidhi sidee la inaga siibaya iyadoo alle subxaanahu watacaala uu quluubteena ku sugay oo aan xafidnay oo suxuftana aan ku sugnay oo aan ku qorannay wuxuu yidhi habeen uunbaa lagu soo degi doonaa markaasaa quluubta laga wada siibi doonaa kutubtana laga wada masixi doonaa waxayna dadku waa bariisan doonaan iyagoon waxba ka haynin كدمنا وحو أخر قولك الله سبحانه وتعالى إيه آها ولا إن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا بل سوى قارك قاركي إسويدينيان غورمي أي لعدونان وحاسو إدل غورم أيان قرآن كلا رفعن waxay culimmadu sheegeen qur-aanka koryeelidiisu in aysan dhici doonin ilaa dadku ilaa dhulka laga waayo hal qof oo mu'min ah waxaa dhulka isugu soo hari doonaa khalqiga alle kuwa ugu sharta badan kuwaasoo korkooda uu ku dhici doono qiyaamuhu waxayna arrintaasi dhici doontaa aakhiruzamaanka kadib markii qorraxdu ay ka soo baxdo galbeedka waa xilli qofna iimaankiisa uusan waxba u tari doonin haddii uusan rumaynin xilligaas ka hor waxaa qur-aanka laga koryeeli doonaa quluubta iyo masaaxiiftaba waxayna taasi ka mid tahay calaamadaha muujinaya in dhicidda qiyaamaha uu aada u dhow yahay waa xilli kacbadii la burburiyey oo faaxishada iyo macaasidu ay ku wada faafeen dhulka meel walba oo dadkuna ay noqdeen kuwo aanan garanayn salaad iyo soon midna waxayna dhihi doonaan waxaan maqalnay aabbayaasheena iyagoo dhahaya laa ilaaha ila allah waana kuwo aanan waxbo ka garanaynin islaamka kuwaas ayaana noqon doonaa kuwo uu qiyaamuhu ku dhici doono wuxuuna nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inoo sheegay in adduunyada ay soo mari doonto waqti dhulkaba laga waayi doono cid tiraahda laa ilaha ila allah wuxuu yiri calayhi asalaatu wssalaam badaa alislaamu kariiban wasayacuudu khariiban kama badaa fatuuba lilghuraba wuxuu islaamku ku bilowday isagoo khariib ah wuxuuna ku laaban doonaa khariibnimada waxaa wanaagsanaaday oona sii badnaaday dadka xilligaas islaamnimadooda ku dheganaan doonaa balse muxuu alle subxaanahu watacaalaa u koryeeli doonaa qur-aankiisa oo dadkana u halmaamsiin doonaa aayadihiisa wuxuu alle subxaanahu watacaalaa u qiiroon doonaa diintiisa iyo kalaamkiisa oo uu kusoo dejiyay dadka markii dadku ay ka wada haajiraan qur-aanka kariimka ah oo ay kalaamkii allena subxaanahu watacaalaa iska dhiga tiraan oo la waayo axad akhriya oo xafdiya aayadihiisa وح سبحانه وتعالى دتك كعقاب دونه إن أم وجسدي سكل اللابته وأوكاكورييلوه إلا إي قيامها. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يخرب الكعبة ذو السويقتين من الحبشة ويرفع الله عز وجل القرآن من الأرض فلا تبقى منه آية في المصاحف والصدور. والله يغار أن يبقى كتابه في الأرض بلا فائدة لا يعمل فيه فيحدث هذا الأمر أبو هريرة الله كرر لنقضي وحو, وحو نبي صلى الله عليه وسلم كوري إن أويري وحاك عبد خرب دونه ذو السويقتين أو كالصعدة حبشدة وحونا الله سبحانه وتعالى ذلك كرف عندنا قرآنك هل كما هريدونتو kutubta iyo quluubtaba wuxuu alla subxaanahu watacaala ka qiiroon doonaa in kitaabkiisa uu dhulka baaqi ku sii ahaado faa-iido la'aan iyadoo aysan jirin cid ku camal falaysa markaas buu arrinkani dhici doonaa haddaba waxa inalaga gudboon in aan ka faa'iidaysanno inta uu qur-aanku joogo dhexdeena oo aan u kacno akhrintiisa iyo xifdintiisa kahor inta uusan imaanin maalin aan ka shallayn doono ka tegiddiisa maalinkaasoo aan ku tamanin doono akhrintiisa balse aanan awoodin in aan akhrinno allaahumma ajcal ilqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan haddii aad ka faa'iidaysatay fadlan ha iloobin in aad layg saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam wsal llahu wslam wbaraka cla sayidina muxamadin wa cala alihi wasaxbihi ajmaciin wsalaamu alaikum wraxmat llaahi wabarakaatuh